maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday rag lagu eedeeyay inay beedhabo dilal ka geysteen. Waramurtaasi ku saabsan wariyahayaga Maxamuud Timcade ayaa faahfaahintiisa ino haya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukuno dil iyo xabsi isugu jira waxaa maanta ay ku kala riday raggii ka dambeeyay dilkii Allaah u naxariiste Sheekh Madeer oo ay ku dileen masaajid ku yaal duleedka magaalada Baydhabo xilli uu ku jiray salaada taraawixda. Gudoomiyaha maxkamadda darajada kuwaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaane Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqaya xukunka. Bismillah, markii ay taariikhdu ahayd 20-kii bishii 6-aad 2017 maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay u fariisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanayaasha kale ah 1 Maxamed Aadan Cali Boorow 22 jir ah ina Khadiijo Macalin Maxamed ku dhashay Bakool 2 Soomow Cali Aadan Ilkacase 23 jir ah ina Makaay Isaaq Keerow ku dhashay Bakool 3 Xasan Cabdullaahi Ibraahim Qorgaab 28 jir ah ina Xabiibo Maxamed ku dhashay Waajid, kuwaas oo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyay dembiyada kala ah eedeysanaha koowaad Maxamed Aadan Cali Boorow waxaa lagu soo eedeeyey in uu ka mid yahay ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta fulisa dilalka qorshaysan, gacantiisana uu ku dilay marxuum Sheekh Madeer Madgaab Aliyow oo dukanayay salaada taraawixda gudaha masaajidka Sheekh Aadan Warshiikh War Iisho, asagoo madaxa uga dhuftay 2 xabad oo uu ka riday biskoolad Makarov ah 15-kii bishii 6-aad 2017 laguna soo qabtay bistooladdii uu dilka ku geystay iyo 1 bambo oo F1 ah. Eedeysanaha 2aad Soomow Cali Aadan Ilkacase waxaa lagu soo eedeeyey in uu ka mid yahay ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta fulisa dilalka qorshaysan, isla markaana uu gacan ku siiyey eedeysanaha koowaad in uu dil ka geysto gudaha masaajidka War Iisho, waxaana lagu soo qabtay bastooladdii uu ku howlgalayay. Eedeysanaha 3aad Xasan Cabdullaahi Ibraahim Qorgaab waxaa lagu soo eedeeyey in uu ka mid yahay ururka Al-Shabaab, uuna u fududeeyey eedeysanaha koowaad in uu dilo marxuumka. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysane Maxamed Aadan Cali Boorow uu ka hor qirtay garsoorka ciidanka qalabka sida hortiisa, kuna caddeeyey in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, isla markaana uu 2 xabad ku dhiftay Sheekh Madeer Madgaab Aliyow oo ku jira salaada taraawixda, dilkaasna ay gacan ku siiyeen eedeysanayaasha 2aad iyo 3aad, gurigiisana laga soo qaaday bistooladdii uu falka ku geystay iyo 1 bambo oo F1 ah. Markay aragtay maxkamaddu qiraalka eedeysane Soomow Cali Aadan Ilkacase uu ka hor qirtay garsoorka ciidanka hortiisa, kuna caddeeyey in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, isla markaana lagu soo qabtay bistoolad Makarov ah, hawshaasna uu gacan ku siiyey Xasan Cabdullaahi Ibraahim Qorgaab, marka ay dhageysatay maxkamadda doodii u dhaxaysay dhinacyada xeer-eelinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedeysanaha. Sidaa darteed, maxkamadda waxaa u caddaatay in 3 eedeysane ay yihiin dembeelayaal galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna ku kala xukuntay 1 Maxamed Aadan Cali Boorow waxay ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Sheekh Madeer Madgaab Aliyow, 2 Soomow Cali Aadan Ilkacase Xasan Cabdullaahi Ibraahim Qorgaab waxay ku wada xukuntay xabsi daa'in. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabillaahi tawfiiq. Maxamuud Timcade, Telefishinka Somali News, Baydhabo.